xili ay baahiyo kala duwan oo dhinaca biyaha ah iyo shacabka beeraleyda ah oo wajahaya xaalado adag, ayuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hiil Shabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare waxa uu kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beeraleyda gobolka, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayaa ka hor soo gudbiyay cabashooyin kala duwan oo dhinaca webiga ah, kuwaasi oo ah in mararka qaarkood uu webiga sameeyo fatahaado xoogan. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka magaalada iyo guddoomiyaha guddiga iskaashatada beeraha Hiil Shabeelle ayaa wasiir ku-xigeenka ugu warbixiyay xilligan jira. Wuxuu soo indhindheeyay oo soo arkay baahiyaadka ay qabaan iskaashatooyinka, iyo wuxuu sheeko dheer iyo xogwarsi dheer uu ka sameeyey. Waxaa maanta na soo gaaray oo noo yimiday oo Beledweyne noogu yimiday wasiir ku-xigeenka beeraha, wasiir Daqare. Waxaan soo kormeernay dhammaan xafiisyadii ay ku lahaayeen 14 iskaashato qaar ka mid ah, maadaama ay arrinka kidis iska ahaaday. Dadkana dad howle iyo beere iyo adduunya wax isaga badan ay yihiin. Sida hadda odayaashii iga horreysay ay sheegeen, baahiyaha iskaashatooyinka ay qabaan aad ay u badiyihiin. Waxaana soo gaaro yarna waxaan hadda sheeganaynaa waxay yihiin sida abuurkii iyo makiinada wax fanjala. Baahiyaha beero aad ay u badan yihiin. Waxaan hadda helay maxaan ku leedahay dhowr tababar oo lalu yafina tababartay iyo birtan maaragtay lagu suqlo masagada oo aad uga mahadcelinayna ayaan helay. Muxuu ahay beerihii cagafyadii warehouse-yo ay waxay soo goystaan ay ku kaydsadaan qalabyadii xafiisyadii oo maaragtay baahi weyne ka jirto. Marka wasiirka waxaan usoo jeedinaynaa codsigaas insha allahu tacala inuu naga gaarsiiyo. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray hay-adaha caalamiga ah. Gunaanadkii waxyaabihii haddii aan soo koobo oo aan ilaan ku soo aragnay waxna aan ka qaban doonno haddana aan media u marsiin doono deeqbixiyaasha iyo ciddii qusayso waxaa ka mid ah si loo helo fasal kasta in la yidhaahdo waxna loo qabto waxaa ka haboon ay tala ku soo jeediyeen in la fariisiyo habkii ay dadku ayaga wax u qabsan lahaayeen, taasoo bilow ka ah in xafiisyadoodii loo qalabeeyo, agaabyadii howlahaas lagu qaban lahaa loo sameeyo, si markii ay helaan kombyuutarada iyo agaabyadaas kanaalkan loo qodo, inay ayagu samaystaan akoom ay lacag ku urursadaan si ay dib ayagu wax ugu qabsadaan. Taas waxaa lagu gaari karaa markii beeraleydii ay helaan habkii beerihii lagu fali lahaa, cagafyo hadday noqon lahayd, agabkaas kala duwan oo xafiisyada, iyo inay helaan qalabayntii xafiiska. Taasi waa isla garanay waa baahi jirto. Waxaanu ku baaqayaa jaaniskii ay heleen degmada Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo inay sidoo kale u baahan tahay degmada Beledweyne inay hesho jaanis. Abshir Cabdi, Abshir Aysi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.